socdaalka madaxweyne cali guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka qaybo ka mid a waxay socdaal dheer ka bilaabeen sidaad ogtihiinba magaalada muqdisho iyo iskagalaha hirshabeelle iyo magaaladan muqdisho degmooyinka ay ugu horeeyaan mataqaanaa warshiqa raagaceelle socdaalkaas oo uu ku mariyo cadale cali guduud wargaadhi iyo cali guduud oo ku mariyay aadan ebaaliyaal kowsar oo ku mariyay moqokori iyo moore iri iyo tardo iyo jaladaqsi iyo degmada caalbaraf iyo mataqaanaa degmada hadda uu ugu dambeeyo isugu ku dhawaaqay degmada biicadda la yidhaa ilaa uu maanta uu mahadaay uu gaariyay degmada mahadaay. Marka socdaalkaas dheer wuxuu daaraay in bulshada loo dhaweeyay dowladnimada iyo mashaariicdii dowladda mataqaanaa sida dhulka khawaarijta looga xoreeyay laga hirgeliyey in xiriga laga jaro, in mashaariic cusub oo dowladda hirshabeelle maadaaman ay la dagaalanka argagixisada hirshabeelle bariga mataqaanaa hirshabeelle ay xur tahay, in madaxweynuhu uu bulshadiisa ugu kuurgalo baahayaha ay qabto ka aruuriyo xogta, hay-ado caalamiyana waa la socdeen, golihiisa wasiiradane oo sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda isboortiga iyo wasaaradda haweenka iyo dhammaan wasaaradaha ka shaqeeya bulshada oo dhanaa la socday, xildhibaanada qaar ka mid aha la socday, odayaal dhaqameed iyo dad mataqaanaa reer hirshabeellah oo dhan oo labada gobolah oo abaabulana halkaas kusoo dhaweeyey, iyo waxgarad iyo haween iyo mataqaanaa arday dhulka dhammaantiis mashaariicda laga hirgeliyey waa lasoo xirig jiray. Waxaa hadda la dhagax dhigana waa laga sugaa, madaxweynahana aad iyo aad iyo aadaa loo soo dhaweeyey meelaha uu tegiyey. Dadku dowladnimaday u bislaadeen, khawaariijti waa laga reestay, ummadda soomaaliyeed baraha bulshada yaaliin wixii mataqaanaa madaxweynuhu soo mariyey. Marka bulshadu waa soo dhaweysay, dadka gaar ahaan degmada ugu dambeysa baxsho biicadde waa ilaa degmo la aasaasay deegaanahanteedii iyo 1970-dii ilaa hadda degmo suga aheyd. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigaan iyo gole wasiire baarlamaan weligeed ma imaan. Deegaanada dhammaantood uu madaxweyne cali guudlaawe nasiibkau yeeshana dhammaan degmooyin waxaa ku jiray qadiimiya oo uuna tigin madaxweyne una istaaganaa ka mid ahay. Marka weynay u tahay inuu madaxweynuhu tago deegaanaha laga aqaanin, in madaxweyne yimaado, in madaxweyne ku-xigaan yimaado, in gole wasiire yimaadiin mataqaanaa waxaaba farxad dadka u ah in madaxdooda ay soo booqataba. Suldaan Daahir, inta madaxweynaha la socotay waxaa marteen dhul oo awal khawaariijtu ay haysteen oo dowladdu ay la wareegtay ama hirshabeelle ciidamadeedii, maxaa isbeddel ah oo halkaasi aad ku aragteen oo maadaama hadda dhulkaasi dowladda ay gacanta ku hayso oo noloshii maxaa iska bedelay? wallaahi noloshii wax badanaa iska bedelay. Aniga waxaan ku jiraa odayaasha dhaqanka oo ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada dib uxoreynta dhulka hadda lasoo maray, markii la xoreynayay dadka tegay aan ku jiraa oo wax ka abaabulay oo wax ka xoreeyey oo gacanta dowladda wax uga soo celishaan ka mid ahay. Maanta iyo maalintaas farqiyaa u dhexeeya, dadku sidaadaba caafimaad ma haysan, waxbarasho ma haysan, dad 15 sano 16 sano ilaa dowlad la-aanta inta kadib eedaan iskuul aadanaa ku jiro, 30 sano oo iyo wixii dowladnimadu intay soo jirtay aan weligood iskuul aadin. Dadka deegaanada degan si isku tashiya ayay u dhisteen inay mataqaanaa deegaanadooda ay hormarsadaan oo ay waxbarasho iyo caafimaad ka hirgeliyaan dowladdana ay gacan mataqaanaa ka siisay hirshabeelle. Deegaano badanoo lagu guuleystay in waxbarashada iyo caafimaadka biyaha la geeyana aada iyo aaday mataqaanaa madaxweynaha waxaa ka mid ahay waxa uu mashaariicda wadiyey ceelalaha ka mid ahay ceelal oo hore lagu hirgelisaa jiray sida degmada caalbaraf oo kale, hadda ceelal oo ay ka fulisay dowladda hirshabeelle aa ka mid a degmooyinka kaleetood ceelalaa laga fuliyay iyaguna sidaas oo kaleetoodo sida hadda raagaceelle iriyadan ceelalaa laga qodaa jiro. Marka dhulkana meehii biyuhu ku dheer yihiinna biyaa la geeyaa,
ماشي وحبرشة وبعنا لنا وحبرشة اللي جي ماشي عارف ما دوبعنا لنا عارف ما ده اللي جي كل دمان وهو دول نبض ضدك وجارتي مركب وحيوب بعدين كلي إن لو كفر عضيقة أو عيدا ما ده قرن كي عيدا ما ده ديجان كوبه إسكاشدان أو عارف بنا نقصان نقن أو دول كسيد حد حرنا ما ده يا مشاريع ده متقنا دولة ده جارسين يسلقون على الله ده متقنا هذانا نبضه وحبذنا يسوكر لسي سببته يتعي كل شبه اللي جود هانتيد لبسنا كور وح على جنب اللعبي ما لدى دواء على جنب اللعبي إن متقنا عدو ولا جحرية أو برجع كل شبه لردن أي حر نقطه وحال جشق مثل لبسنا جوده ده مركب ما أنت إن سكولنا الأدايو عفمنا الأدايو وحبراشة دي متقنا أي صار نقطه عفمات كي أو شو حاجة جايو متقنا فيه اللي هلايو وحاول يقول وين أو تاريخية أو مدحوينو سمي أو مدحوين استيد أو لي ده كان دي سيدا صدى وصامر وعيري هاي مركا يقول تاريخي وتع مدحوين على بول لاو يكو كان دي سيقولي سوزير هذا مركا آدي هذا ندان دقة نهوسو دويهنا وأنا كلا شقيه هنا نبدأ يهرو مركا أي دولة ده يسوي لك شقيه إن شاء الله سودا داير هيرشبه اللي بحكم تاي ميلاه سيدا وين لوغول الدقالمي خواريتو وانت بدن ديگانه ده هيرشبه اللي واكو حره او خواريت مركاسي اميكا آن كسوغنين مركا لغر ريبو ميلاه قاركود اي سو وير وير رايان اما اي كلو ماليسان ايان بالكورن سيدا دادكا رير هيرشبه اللي مروال بوغود ديار سيهين ان عدوغ خواريتو اي لدقالمان أول أوكي هاي تذكر هذه شبه لا وعدتك بناك وروك شري عدو جا ما أنت أنا نبدا يكون الله نعيان تذكر ديجان كا يو إذا ما تقرن كا كاني يو استيت كا دراويش استيت كا ما تقرن ما أنت أنا وحاك جرت نبدا بوحدة أو ديجان ندي الحرية أتنا تذكر عدو جي أو ميلي أي كبر ما ليشنا يدبي جوجان شري قلبات كوبيجا يا مالك مده هو يا إلى قلقدود الله دبي جوجو وحياه يريرو كجرو marka anagu mar walba waxaan u taaganahay inaan bulshada abaabulno dawladda la shaqeynayo Hirshabeelle dawladda federaalka garab siino mataqaana waxa laala iyo wixii dhaqan looga baahnaay iyo wixii bulsha mataqaana dawladnimada jacayl looga baahnaay inaan sameeyna diyaar u nahay gaar ahaan madaxweynaha aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna Hirshabeelle iyo bulshadiisa oo mataqaana maanta aadi aad dawladnimada loo dhaweeyay iyaguna aqbalay oo maanta madaxweynahooda mataqaana fardaha iyo ku soo dhawayaa iyo mataqaana mataqaana warmahaya gaashaamada iyo mataqaana in maalin kasta la xambaaray oo aragta madaxweynaha bulshadu sida ay dawladnimada u ratay oo go'aantay in mataqaana ay cadeeyaysa waa gartay in suldaane ugu dambeentii bii cadde oo deegaan aha ama afarta tuulo ayaa degmo Hirshabeelle markaas ka dhigtay waxaan rabaa inaan ku weydiyo dadka aan garanaynin deegaankaasi bal u tilmaan istaraatiiji ahaan Hirshabeelle waxa uga dhigan yahay degmada bii cadde adag hadda tuulooyinka afarta tuulo la isku dhigay jiray laba degmo la siiyay oo degmada Albarafi degmada bii cadde hadda shalay maadaran la bixiyay madaxweynuhu aad iyo aad ugu mahadsan yahay waxaan keenay bulshada inay ballaaratay oo tuulooyin oo isugu dhawaayo ilaa 40 kilometer iyo u jira in degmo laga population ka keenay iyo dadku sida ay wax u sameysteen iyo mataqaana in dawladnimadu ay mataqaana dadku ay bateen oo ay ballaarteen waqtigii la aasaasay biicade 17 ilaa 22 ay ahayd haddana maanta populationka jooga iyo sida ay mataqaana ay hormarayso iyo ummada ku nool degmada biicadana waa degmo ay kasoo jeedaan 9 xildhibaan oo state-ka Hirshabeelle kamida ummada Soomaaliyeed oo dhan ma degan mataqaana degmooyinka kala deegaanada ku xeeran oo dhan waxay xariir la leedahay degmada Raagaceel degmada Cadal mataqaana Aadayabaal degmada Eelbaraf degmada Mahadaay inta u dhaxaysa shan taraalay ku taala waa meel u baahneeday in degmo laga dhigo oo mataqaana intaas oo beel aheeday oo mataqaana deegaan soo aheeday oo maamulo kala duwan iyo dawlado kala duwan iyo dad kala duwan ay mataqaana la soo shaqeysay maantana waa meel magaalo u qalanta oo degmo u qalanta oo mataqaana
شعب بدن او صوماليات او كلا دوان اي كنو ليين واي